gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa baaq u diray hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, waxaana uu soo jeediyey in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana uu yiri hay'adaha caalamiga inay degdeg marka roob gudoo haddii la keeno wax alla waxay faa'iida inoo tahay. Inta abaartu jirtaa la rabaa in hay'aduhu wixii ay wax keenaya keenaan. Waxaan kaloo u baaqayaa qurbajoogta ganacsatada in laga wada qayb qaato abaaraha. Khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye waxa la geel jire geel waa wada jirta waana kala jirtaa. Qurbajoogti kale ee gobollada kale ka timi macaawinooyin bay soo diraan iyagu iska soo ururiyaan. Marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qurbajoogta ka dhalatay gobollada Buu Hoodle, Sool iyo Sanaag Bari qurbajoog ha noqdeen, dadka maalqabeenka ha noqdeen, inay macaawino degdeg la soo gaaleen ayaan ku baaqayaa. Khaasatan shirkadda Haas oo looga bartay inay samafal badan samayso inay degdeg dadka wax u soo gaarsiiyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Wixii hore wax loo geeyay iyo xukuumadda wixii hore ay geysana waa ka mahadcelinayaa. Marka waxaan leeyahay waqti xun baa lagu jiraa, waqtigii laysu naxariisan lahayn baa lagu jiraa. Ilaahay baa dadka abaarta ka saari kara oo hogol qudhoodaadaha ku filan, laakiin intaynu Ilaahay raxmaadkiisa sugayno waa inaynu isku tashanna innaguna aynu waxaynu hayno bixinna. Kale oo Baashe Maxamed Faarax uu fariin nabadeed u diray laba beelood oo ay dhowaan diriirka ku dhex martay deegaan ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu yidhi nabaddii Qeyr Cabdi iyo Bahar Arsame meel fiican bay maraysaa. Wadaadaa gacanta ku haya dadka farafaraynaya waxaanu ka digannaa inay kala baxaan faraha oo loo daayo nimanka culimada ah ee labada reerba ku kalsoon yihiin inaan la docodocayna in loo daayo inay iyagu dhex galaan iyaguna dedejiyaan si nabad waarta loo helo. Laba reer oo kala maarmaya maaha, laakiin waxaanu ognahay rag laascaanood jooga inay docodocaynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan. Haddii loo baahdana magacyadoodaanu sheegi doonaa hadday kala bixi waayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimada lagu taageero ninkii labada beelood ama ha ka soo jeedo ama ragga kale ee laascaanood jooga nabadda ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Magacyadoodana waanu raadinaynaa waana soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka labada baaq baan idinku yeedhay inaan idiin sheego. Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.